kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada waxaana daawadiyaal barnaamijkeena andiradda ku saari doona hadduu rabbi idmoo qodobo xasaase oo ay ka mid yihiin maamulka somalilan oo in dhowaalaba lagu eedeynaya inay taageero xooggansiiyaan kooxaha al-shabaab ayaa la tilmaamayaa in maamulka somalilan ay gebi ahaanbaqirteen in dekeda berberele ay kala soo degeen labadii kun iyo sagaal iyo tobankii iyo weliba marar kaloo badan kooxaha al-shabaab مامور كسومالي لانا يا قراشة دان وحا يو نقونا يسا ارهن وين ودن بيكو اقود هم با عالم كاي يو جيز كا افريكا حالا ده يو قودن بي يه مقالا دا لاس عانو دا يا لا تلماما يا انو كجروه برور تي حوغن تاسيو لا تلماما يو انو نقون دونو دقال كسو سعودا ميدكي ايكو كالبيحي لها يان حوغا جي سي سي ايو ولي با مامور كسومالي لانو دونا يين اي حو كو قبس دان ديگان كم مغنين كوفورتا سوماليو والله تلمام يو ان دولادة فدرال كي سوماليو هو قامين يو حتى الشيخ محمود ay si kasaa u leynayso dadka shacabkee ku dhaqan magaalada muqdisho xilli la tilmaamayo kooxaha al-shabaab oo iyagana ugarsi ka wada magaalada muqdisho magaaladan ayaa dadka ka faallooda xaaladaha siyaasada waxay ku tilmaamayaan in gebi ahaanba ay magaalada amnigee i faraha uu ka baxay xilli uu ka maqnaa taliyaha nabadsugida mahad salaad magaalada muqdisho iyo guud ahaanba dalka soomaaliya xilli la tilmaamayo in mahad salaad uuusoo noqday in isaga iyo weliba madaxweynaha iyo weliba qolada guddi ee madaxtooyada in gabadha madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo in dhawaalaba gacanyaro u ahayn madaxweynaha la siin doono nin ay u wadaan taasi oo laftigeedaan ku faaqidi doono barnaamijkeenna adaawadayaal barnaamijka yla faaqidi doono hadduu rabbi idmo saaxiibka egooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka soomaaliya goniyo haddaan ku horeynoqirashada maamulka somalilan ee ku aadan arinta kooxaha al-shabaab inay hub kala soo degi jireen dekeda berbera bal arintaas nooga dhac fargoodo waa maadsan tahay n maanta somalilan ayaa hadashay waxayna sheegtay in horta dagaalka laasacaanood ka socdo shabaabku ay kusoo biireen waxayna sheegeen in shabaabka ay kaga soo biireen dhankaas iyo koonfurta soomaaliya ayagoo sheegay inay rabaan inay dagaalka ka qeyb qaataan waxayna sheegeen in xubno ka tirsan oo sarsaro shabaabka ah in loo soo diray magalada laasacaanood n kabarbara dagaalamayaan nimanka layihahdo accc marka waxay sheegeen shabaabk si toos ina ugu biireen dagaalka maaa lascaanood ka socdo wa kalesheegtbnimanlya soailad sheegeen in shabab a hub kala soo degeen dekda berbera muddo fara badan waliba sanadkii labad kun isagal toanki iyo labad kun io labaatankiinin uqaabilsanaa somalilan xagga amniga shabaabka uqaabilsanawasheegnhb kadejiyey berber mudo farabadan waaegeennkaasina dabagal kusameeyeen ugu dambeyntia gacanta ay kusoo dhigeen laakiin markii dambe o ka baxsaday waxayna sheegeen ninkaas waxaa lagu magacaabaa maxamed cali axmed ayaa lagu magacaaa waxana sheegeen waa nin aada micnaa halis u ahaa waxayna sheegeen inuu ka baxsaday oo dhankaas iyo koonfurta soomaaliya baxsaday marka waxay leeyihiin dekada berbera ayaa hub lagala soo degay muddo laba sanoo xiriir ah waxaan ninkaas ayaan u qabilsanaa marka waxay leeyhin ugudambeynti ninkaasi unaga baxsaday lakin waxa le hadda shabaab iyo scc ay xiriir wanaagsan leh iyo puntland waxayna shabaab o dooneysaa inay qabsato magaladasacaanood a inay ka berber dagaalantana diyaara u tahay nimanka la yihaahdo c c arintan a ninkan inuu baxsaday oo weliba hub kasoo dejin jiray hubkii ag ku dambeey balayidhi markaa hade waxay leeihin anaga markaas uu naga baxsaday ka dambana dib dambe maana arkin laakiin muddo fara badan uo kadejinaya oo muddo labo sano xiriir ah ayuu hub kala soo degaya dekeda berbera waana nin naxalis badan ayay sheegeen ninkaasina ugu dambeyn dhankaas iyo koonfurta soomaaliya ayuu jiraa haddana waxay leeyihiin shabaab ayaa hadda go-aan ku gaaray in cutub ka tirsan xubnahooda shabaabka loo soo diri doono magaalada lasacaanood si ugu barbar dagaalamaa duulana culusna loogu soo qaado somaliland laguna beero shabaab somalilan marka intaasoo dhan waxay ugu marmirsooneysaa ayaa laleeyahay ina micnaha cc ee ku banaysatay dhiigooda maadaama muuse biixi iyo taliyaashiisa ciidamada ay maanta shar ku yeesheen magaalada hargeysa gudibna go-aana ku gaareen in shabaab iyo nimanka ay sheegayaan argixisada iyo ay ku sheegeen in laga saaro magalada laasacaanood weliba dagaal aad culus oo diyaarsan lagu qaado hadii aad ka adkaan kariai sheegaayuu yiad dii kalena dagaal culus kuqaada magaalada lasacanoodna in magaalo ahaan jirta in dor aaanjirta awediyuy marka waxaa laga baqaya inu halkaas ugu marmarsoodo beesha caalamkana ka dhaadhicyo shabaab iyo argixiso ku jiraan garaadada ska jawaa wahaab hakaasan joogin muuse bi cabdin had tbar hayo san been sheegeni inuu ciidamadiis soo daayo waxaalwiii lakale hel ayaaakale leeya

uu sairku usheegaagasheega inuu yii waxaa jira xiriir ka dhexee maamulka somalilan iyo kooxaha a-hababarintaasi aad ya aad baan l yaaadiwosym wa notu rila yaaba xiligaas in maamulka somalla y ooxa aabab ay leeyihiin maamed biky ninka agu magaabaaaankii hor aan jiray ee haat aaanimadaiska ailay inuu atigiiseega in kofutmaddoon inay degto ay maamulka somalilan aqoonsadaan marka arrimaha s markii lasku soo duuduubo waxay keenaysaa tuhun ah in maamulka somalilan ay si toosa u dacmiyaan kooxaha al-shabaabee ka dagaalamaya koonfurta soomaliya taasiwa ugu talagaleen in koonfurta aysan degin beesha caalamkana ay ka iibiyaan gooniyow in koonfurta soomaaliya ay tahay meel argagixise caalamiah iyo mid gudahaba ay ku sugan yihiin oo aan lala midoobi karin markii arrimaha aan ka tagno dhanka e puntland a maxaa u dambeeyey puntland waxaa la tilmaamaya ma ciidamaa ka yimid ma kuwo beelaa yimid maxay u egtaa iyadu hota fargado puntland beelaha kasoo jeeda waxay ku tartamayaan inay ka qeyb qaataan dagaalka c c u dhexeeya c c iyo somalilan iyagoo ka barber dagaalami doono c c marka waxaa umaleysaa in micnaha mar walba gurmad iyo ciidan iyo hub ay soo dirayaan هذا المال يكون بعين الأركين أيه. أو مال يكون ضم بين حتى لس الأركين مركا وصوب حين سوور إسكو سو قادن جرو إسكو دقا جين لو بتن تكنيكا وحلا سو يا عاي هذا المال أيك بحال لما يغان وحلا تلمام يسقوس كجروي أنا كنا حوري جان ما يسقوس كجروي مركي سو جان inay dib u noqonayan iyagoo controolka soo gaarinba ha marka waxayaabahaas dhowlatusi eber nooga dhigeen marka mamar ka dambeys waalleeya puntland a soo socota iyo ciise maxamuud a soo socday iyo maxamuud saleebaan a soo socday waxlela sheegaya marka niho waa ku wareernay puntland waxay sheegeysa in dagaal ka qeyb qaada doonto laakiin nimanka layihaahdo cc ayaa go-aan gaara iskuna tashaday ina dhulkooda xoreystaan ayaga ayaa banaanka is soo dhigay marka waxaa umaleysa in puntland aysan qawda maqashi waxna u qaban a ta arinteeda aysan diyaarna u ahayn inay la dagaalanto ciidamada somalilan

meel lix kilomitr u jirto magaalad laasacaanood oo xaran u ahayd korontoda ayay tageen waxayna afduubteen dadkii halkaasi ka shaqeynaya oo la sheega in lix qof ilaa toddoba qofood ina ahaayeen gacanta ayna ku dhigeen marka koronto la-aan waa magaalada waxay sheegeen ninka ugu sareeyo korontada magaada laasacaanood wuxuu sheegay in burburka iyo dhiwaatada loo geystay iyo xargaha sida loo jaray inay qaadan doonto muddo fara badan in la dayactiro ama dib loo soo celiyo adeegii korontoda taasoo ay mugdi kusii jiri doonto magaalada laasacaanood dhoor beri iyo hadda kadib ama isbuuc hadda kadib ah marka culeys fara badan ayay dareemayan reer la sacanood in biyihiiyo ka go-an korontadiio ka go-an siyaabo kala duwan ayaa culeys u dareemayaa fargadow aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sidoo kale waxaan umahad celinaynaa guud ahaanba bulshada soomaaliyeed eegoniow haddaan u naqaano dhanka koonfurta soomaaliya maxaa ugu dambeeyayada walaha koonfurta soomaaliya a arintii bajaajledaas ka socdoshala bajjle ayaa la dilay maanta waa ladilay waxay noqota wax joogta a marka daliilka magaada muqdisho ee hadda afaraatansaa lasoo dhaafay ka dhacay waxay gaaraa le weraan afar i labaatan qofood taasoo la sheegay in ciyaal weero iyo dad nshacaba iyo dad kaleeto iyo dad siyaabo kale loo dilay iyo kuwa dowlad katirsan in ladilay oo labad maaliylabadi habeen lasoo dhaafay aara qof karudhaafayan ted kale waxaala shega in amnigii faraha u ka baxay madaxwene xashin maxamud io shacabkao isnaceyn maal walban shacabka ay banaanbaxayaan madaxweynaha uysan u jawaabeenin taliyaasha ciidamada aysan la hadleynin markii laga reeba taliyaha ciidamada ee mxaa leyea boliiska ee degmada wada jir oo si fiican ula hadlay shalay dadka shacabka shacabkana dhex galay runtana u sheega u yihri arimaas inay ka xun yihiin laakiin maanta ninkii la dilay waxaa iska fogeeyay ciidamada booliiska waxayna sheegeen in ninkaas dilkiisa aysan shaqo ku lahayn laakin ninka shalay la dilay dowladu a shaqa kulaheed dowladu ay disha lakiin ninka maanta waxay sheegen in aysan shaqa kulahayn marka marmarka qaar waxaa dhacdo in rag dareyska ciidamada kusoo labisto ama burcad ah ama shabaab ah oo markaas isku dayo inay askarti kale wax yeeleeyaan si a markaasiskaga dhiga askar yihiin dadkiimaadaama skaranayn askartina ay badan tahay magaaladina waada ciidan ay noqotay marka marmarka qaar way dhacdaa inay shabaabka kusoo lebistaan dariiska ciidamada saasna waxay ku gwaarsadaan marmarna waxaa dhacdo dad aan ciidamada ka tirsanayn inau hub qaataan oo markaas dadku laayaan marka fargado iskusoo wada duube waxa laleeyahay madaxweyne xasan maxamuud iyo ciidamadiisa waxay ku fashilmeen in amniga muqdisho ay xakameeyaan inkastoo qaraxyadii waaweynaay iyo dhibaatadii shabaab laga nastay haddana waxaa la leeyahay shabaabka si hoose ay u qaraabanayaen oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa labada bere sadexda bere lasoo dhaafa waxay aad u taargadgareynayeen nimankalya ciyaal weerada ayagoo la sheegaya xalay inay ko iyo toban qof kudileen xalay kliya habeen -huh. mm horen ay dileen afar qofood oomeel kaladuwana ku dileen oley ciyaalweero marka mm habaabk -hmm. waxaa umaleysaa inay dowlad ka xog roo yihiinoo marka qaar a xogta nimankaa cyaalweerada iyo meelmldoor lagu ogyaay islamarkasoo helyaan oo adumales inadowada xata galgal badayihiin marka farodo xaalada amniga magaalad muqdisaalis ayuu ku jiraa maalul ba shacab banaanbaxaan

maaalaa wax badan ay ka qaateen marka waxaa umaleysa in magaalada muqdisho wax amni iyo kontrol layira inuusan jirin oo cabsida iyo qalqal amni iyo dhibaato iyo dil iyohanjabaad maalwalba ina socoto marka fargodo waaandhii karnaa xashin maxamuud kismaayo a ada kusuga sida la sheega waxaana soo taray qaabka o wax u maareynaya ama dowladnimada umaarenay inuu kumashquulay ladagaalanka shabaab laakin waxyaabaha kale ka mashquulay xagga amniga iyo xagga beelaha qancinta oo beel farabadan soomaalia ayaa qaylanaya waay hega iay dhibaato dareemyaa waay heega in awodqaybsig lagu dulmiye mardhanka kale waxaa la tilmaamaya in ciidamadii guud ahaanba ay mushaar la-aan xoogan ay ku dhacday waxaa kaloo ayadna soo baxday sida ad la socoto han latanka ama sideed ylaaatan ugu dambeyn أو حقته جودها بعيداً ماذا ذلك الصومالي يشق على حب مشاركه دي مرّك وحالة المامي إن لا بكوني تداول بقول يجو حمله برلمان كذا كورق قادم ترى بقول إن منطقة لاسو لا بكوني بقول الله عق هذا فربا لقدرته عسو الله إن حملها برلمان في دار أي ولعب حقن كم وتشين يهان أي مقرس ما horta fargodow waa sax n baarlamaanka n lacag waa laga jaray laakiin maalmo dhoweyto waxaa maqlaya in slacag seddex seddex boqol baarlamanka in iska jaraan ay oggolaadeen taasoo la sheegay in turkiga lagu deeqi doono maadama dhulgurri baahsan oo turkiga saameeye marka taasoo kale hadii laga jaray waa macquul middaa ma aha waxaa laga jaray

مجال ده دا مقدسه ده كلا وحاجة جرا إن إذا ما دي حوجة ده كسومالي ده في أي تلما ميال إن بليه وجودن بيجي أي كجرين دجال ده حوجة أي كجرين برتماها سومالي جونيو إن أي سجرين وح مشارة أو قمر وقعتين رجعنا أول بكاه الله هي وربنا ده يات حاسس اللي يهين أو عيال اللي أو أبها يهين يوحى يكون نقول ده أو أي تلما مين هدي أي جيد هرو إن حاسس كودي عيال كودي أي بيل يوحي يكون كنا أي هلان تاسو الدولده ده فدرال كي هو جميني ملحق الحسو شيخ محمود للعين حوج اللوجس هو جيدني أنت كلا لا ياب كلا أنا أنت بدن دتكو إكشان قرنيين أفرلا تنك ساعة قدم بسيج جبرنا ودالي ملحقين حسن شيخ محمود إن دار دانو يا صاب حدا كدي مركي جبرنا لا إن أي بدن أي دو أي ما أهان شيخ محمود lacagaha faraha badane soo gala in iyadu gacantu ku hayso hadaba waxaala tilmaamaya ninkii lagu magacaabi jira mahadsalaad iyo absheer buhaari inay gabadhan nin fiican oo ayagu dooaiagdkaga idaaangar in lagu dari doono maalmaha soosocdaa aroos layaablka dici doonomagaalada muqdisho waa sidaay wararku nagu soo gaaaaan inoo dhiman o ku dari doo qaybihii ugu dambey ee dalkaaeti kusoo aadan doono rasl wasaara daa etia dr abi axmed ayaa waxaa uu samaystay oo intuu dow xukunka hayey gooniya waxaa uu samaystay waxa layidhaahdo madaxtooye aada u qurux badan oo ka baxsan magaalada adisababa middaasoon ku faahfaahin doono sababta middii hore looga guuray iyo midan cusuban weli xadga laga jarin sababta loogu guuraeyo ayadana barnaamijkeena qeybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa marka maxaad isleedahay xasan sheekh maxamuud iyo kismaanyo arringu kaga sugan yahay maxaad warka haysaa orta fargadoowa xasan maxamud kismaayo ayaa kusugan yahay qorsho weyn ayaan halkaas u joogaa leeyahay taasoo ugu horeyso in xalinta gobolka gado uu ka qayb qaato si reer gado iyo axmadoobe kala guura iskugu soo dhawaadaan muddo fara badan dhibaato fara badan ay udhexeysay waktigii maxaa cbdillaahi farmaajo ilaah hadda shan sane io ka badan in jubbaland iyo axmadoobe maiyo gado isku soo dhawaalayihiin ay meel cilaana sii kala taaganyihioo weliba sii kala foganayaan marka hadda waxaa laleeyahay arintaas inuu xaliyo ayuu utagay waxaa kaloo la sheegaya inuu axmedoobe ka dhaahicin in shabaabka weerar lagu qaado weliba weerar degdeg in lagu qaado dagaal lagu bilaabo marka nin kal asagaa waaa la sheegahabaab katirsan kmayo gu qabtay saraasra xalay kaaso asagana lagusoo bandhigay magaalada kismaay taasoo laleeyaa wrturqof duma aya gurigaakrmardab waala a ninabadon a soo damnay udabt waladabagalaynik nabadoonka qof duma urikry osargaalk sabaabk aha saldiga ayaa lagusoo bandhigay magaalada kismaaymarka fargadow madaxweyne xashan maxmed joogitaankiisa halkaas micno badan ma sameyneyso laakiin waxaa laleeyahay asaga howle u gaarna wu utagay waxaa kaloo la sheegayaa in uu axmedoobe kala hadli doono labadaas arin aan hadda horey kusoo sheegnay aad iyo aad baad umahadsantahay gonio xaaladihii ugu dombeeya dalkaasi ethoobia hadaan laba iyo hal iyo lababa ka sheego waxaa jira in dagaalo xoogan ay ka socdeen galbeedka city gaar ahaan degmada dhunyar weliba galbeedkeeda goniyo inay ka jireen maalmihi ugu dambeysa dagaal xoogan dagaalkan oo dadka ka faallowda arimaha militeriga ay tilmaamayaan in uusan waxaba ka sahlanayn haduusan kaba darayn dagaalka laasacanood ee u dhexeeya somalilan iyo xogaga cc dagaalka canfarta iyo soomalidadheeewaa lasku hayaa dhdhulkaasio hada ka hor ay canfartu in badan sheeganaysay laakiin wxaa la tilmaamaya in dowlada etoobia ay dabada ka riixayso waliba dowlada tobiyaaadhihine qowmiyada amxaarada ayaa aad dabad uga riia sa la timaamyaa xogaga nimanka lagu magacaabo canfarta canfarta laakiin waa lagu jeebiyey waxaana la tilmaamayaa in canfartu ay haatan keyla dhaan u dirsatay dhanka feder bi taasoo laga yaabo in la keeno ciidamada riglega ee dalkaas etoobia oo kala dhexgli omaklanyguwaakala dhexgli doon soomaalida iyo canfarta danka kale waxaa la tilmaamaya in raal wasaare abiy axmed oo aa nin dhalinyaroa oo dhawri aartan jiweli kontnki aan gaadin

fal farabadan oo lagu dugay ma madatooyada falkaas oo la sheegay in mudo dheer oo kala duwan ay ku xabaalea qumaamaarad iyo qmairegiymmamara wuxuaatayai go-aan ah in uu madaxtooyadan ka guuro kadibna uuu gooro meel ka baxsan gooniyow magaalada adisababa taasoo la tilmaamayo in ma garanaysaaye ia yodhowr kilomitr looga socon doono madaxtooyada magaalada adisababa waxaana la tilmaama in ciidamo isbishal oo gaar oo aad u tababaran la geyn doono deeganadaas si ay u ilaaliyaan ammaanka madaxtooyadawaaana la timmiym in ra-l wasa abi amed uu doonayii ugu yaraan in aoma ano daa tbia si hogaamiyo ninka dada yar ee hamiga sar le mara aad y aad baan usoo dhaweynenaalwaaabi amed qorshihiisa in kastoo deegaanka soomaalida uu ku soo dadguraynayo ama ay qorsho ay wataan oromada oo ah egoniyo dhulbalaars ay ku hayaan deegaanka soomaalida haddana abiye waxaa la dhihi karaa dadkii etbia soo mara madaxda etobia soo maray waa nink ugu macquulsanaa dhanka soomaalid sababtooa tigrego waxaa jiray degana somali dhibaat farabadangesaanee lasoo dhaaay mara lwaa abiy axmed waaa yia waa nin kushitiga somaalia ushitig bay galaan waa nin mark dalaga firiaa soomalida aad yaa bu ugu dhowyaa dyo inkasto uu jiray dhowaan nin odaya oo sheegtay oo degmada shilaaba kasoo jeeda oo sheegay inuu asaguba dhalay ninka lagu magacaabo ra-isaal wasaare abiy axmed e, daawadayaalba qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay intaa ayaana kusoo gabagabeynenaa barnaamijkeenii hadduu rabeedmo waxaana rajeynenaa inaad saaxiibyadiina la wadaagtaan si uu meelo fofog u gaaro aniyo gooniba waxan kaga tegena sidaa iyo nabadgelyo